qaal waxa garad iyo dayaal dhaqameed ka soo jeeda degmooyinka garabdhig iyo oog ayaa sir jiray oo ay kaga hadlayeen ayahooda ku qabtay hotelmaan galo ee degmada garabdhig iyagoo dhanka kale na go'aamiyay shirkad beelweynta bixida yoonis waqtiga uu qabsoomi doono oo ay codeer ku sheegay inay si habsami ah u qaban doonaan bisha December ee sanadkan aynu ku jirno waxayna yidhaahdeen iyagoo ka hadlaya arrintaasi sida tan shir jiraydkan loo qabtay oo jeedada ka dambeysana waxay tahay laba shir oo ka horreeyay oo kani kii saddexaad yahay labadaas shir waxaa ka dhex muuqday khilaaf iyo waqtiyaal kala duwan waxaanu u qabannay in mid qura la qaato waqtiyaasha cidda ku haboonkeedana la qaato wax haboon tahay shidiida baciidana aanay ku jirin arrinka la qaadan karaana uu taay yahay ciddii darina aanay jirin salaan kadib madashan waxaa fadhida cuqaasha degmada garadag waxay u fadhidaa baaqa ay ku taageerayso sulaadiinta shirka bisha 12-aad biciida yuunis beesha la yiraahdo ay isugu imanayso iyadoo aan wax dhibaato ay jirin danaheeda kaga tashanayso waxaan kaloo bayaaminayaa waxa leh shir inuu qabto xaqna u leh marka ugu horreeya shirku haduu yahay shir dhaqan ee madaxa dhaqanka ayaa u leh saldaanka ka mid a cuqaasha ka mid a inay shir dhaqan qabtaan marka dhaqan laga hadlayo waxaan leeyahay cid kale ma qaban karto marto marka hore marka labaad dadka soo jeediya in la shiro ka horreeyay sulaadiintan aanu mid ka midana aanu wafeynayno oo taageerayno markaan idiin bilaabo shirkaa jiraayid wuxuu ka hadlayay biciide oo shir ku baaqay haddana baaqii baa ka daba yimi oo muddadii la kala bedelay horta marka hore aan idiin warramay biciida isma hayo xisbi shirka la qaban lahaa waa bishaa iyo waa bishaa qura wax walbana waa loo kala gacan dhuudhuuman yahay annagu waxaan u arkaynaa mar hadday muddadii tahay muddada inay qaban karaan salaadiintu salaadiintu kuwooda weliba culculus ugu waaweyn ama da ahaan ugu weyn ama cimri waqti ahaan ugu weyn wax walba isyaani leeyihiin ayaanu aragnaa inay waqtiga qaban karaan waqtiga goyn karaan taanu meesha waxaa ka baxaysaa biciida ismaha la isku qabtay marka hore waxaa la isku raacsay in shir la qabsado oo laisu yimaado shirkuna waa danka hadal shirka maxaa lagu qabanayaa ninka yidhaahdaa shuuna kaluu dee sii gala waa beel beesha wax walba ka dayacan yihiin siyaasadda way u shiri karaan dhaqankana way u shiri karaan marxalada taagan oo abaaro soo kordheenoo xoolaha istulada xori tageenna way u shiri karaan goormaynu qabsanna arrintaana way saboodgarayeen dhammaantood inay danahooda ka shiraan oo isu yimaadaan dabeedna waqtigii waan la isku qabtay baa la yidhi maanta anugu waxaan leeahay anigoo ka mid a cuqaasha waxaan leeyahay war ha loo daayo madaxda reerka waqtiga shirka haddii wax ka soo noqdaana berito iyaga ha eersato waqtiga oo idinka qoladiina kale waqti uu ku xun yahay dee waqti anugu ma garanayo waxa ku biciida waa shiraya waa ku ballaaya meelu joogaba inuu shiro shirkiisana raalli baa laga yahay shirka cid waliba dee waxay leedahay hogaan madax dhaqameed iyo maamul ay doorteen shirkuna waa caadi weligeedba waa shir jiri dadkana shirkii qaban jira waa madax dhaqameedka dadka kalena iyagaa waqti cayimi kara iyagaa jaan goyn kara markaa waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dadka kale arrimaha ku hawlan eena howlahooda ahayn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka han kale ee wax u durosa laakiin qof walibana waxaa u fiican tahay in la is-ixtiraamo oo qof waliba waxa uu xaq u leeyahay loo daayo arrinka waxaan kaga baxayaa hadalka badin maayo waxaan kaga iyo sultaan axmed faaxiye shirkaas oo dhici doona bisha December shirkaa haddaanu nahay cuqaasha beesha garadag iyo oogba iyo caynba aad baan u taageersannahay haddii intaa ka gudbo waxa weeye reerka ma biciido la yidhaahdo wuxuu leeyahay madax buu leeyahay waxa u taliya salaadiin iyo cuqaal buu leeyahay biciida uma taliyaan dhaqanka wax kale dhaqankaasa bicido u taliyaan sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa dadka aan maxaa mandate ku haysan yacni inay biciido shiliyaan ama yacni dadka isu keenaanow uga dambeeya hawsha cidda leh hawsha cidda leh uga dambeeya salaadiinta biciida waxa ugu daaweyn sudaan carabi ugu daaweyn shirkaas haddaan carabi iclaamiyey baanu cod dheer ku taageerinaa raacsannahay diyaar u nahay soo dhoweyna biciida yuunis meelu joogana waxaa leenahay shirkaa loo diyaar garoobo ha la taageero
هلا سود ويو دلني يا رضا إيه حبلها بعيدا ما حملنا هاي دلائي ما ترتيه تي في ده إنه قد هاي وهلا حشود هو إيه كسر الدين تري عقاشنا كذا ما هلينا ومحمد آلن شامع فوق أنا رجع حرتا يستار تي في تجمع ذا جرذق